waxaa dacwad lagu soo oogay nin lagu eedeeyay inuu xaday kombiyuutar laptop shandad iyo kabaa ilaahayd gabar uu shukaansanayay alaabtani ayaa waxa uu hadiyad uga dhigay gabar kale oo uu la bilaabay xiriir jacayl ninkani dhalinyarada oo la yiraahdo Rayan Luseleshi ayaa alaabta uu xaday waxa lahayd haweeney la yiraahdo Elizabeth Okumu falka xatooyadayna waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi intii uu dhaxaysay 7 ilaa 8 bishii hore November sida maxkamaddu ay sheegtay Mr. Luseleshi waxa uu ku eedaysan yahay qodobka 323 ee xeerka ciqaabta Kenya ee la yiraahdo Kenyan Penal Code oo ka hadla tuuganimada haweeneyda alaabta laga xaday ayaa markii guriga ay ku soo laabatay waxay ogaatay inay maqan yihiin kabaheedii kombiyuutar shandad iyo kaarka lacagaha lagula bixiyay ATM waxay sheegtay inay xusuusatay in dhowr jeer ay heshay fariimo sheegaya in kaarkeeda lacagta lagu tijaabiyay nambar sireedii khaldan dadka dariska ayaa waxay weydiisay bal inay arkayeen cid gurigeeda gelaysay hase ahaatee waxay u sheegeen in indhahoodu aanay qaban qof guriga gelaya ama ka baxaya waxay tuhuntay ninka ay la ahayd saaxiibka iyadoo dacwad u gudbisay saldhig booliis Luseleshi waxa xiray booliska dabagal la sameeyayna waxa lagu soo ogaaday in alaabta maqan uu siiyay gabar kale oo jacayl uu qaaday dhawaan asa ahaatee gabadha cishqigeedu lugta u geliyay falka tuuganimada ayaa ku markhaati furtay dembi baarayaashana u sheegtay in uu keenay alaab ay ka mid ahaayeen kaba ay sheegtay inay cagteedaba ka weynaayeen shandad iyo kombiyuutar laptop qayb ka mid ah alaabtani oo ahaa shandad iyo kabahaasi waxa markii dambe laga helay guriga ninkani ninkani waxa uu maxkamadda u sheegay inaanu isagu waxba xadin inkastoo lagu marag furay waxaana marka ugu horeysa dacwadiisa loo fariisan doonaa bisha January ee sanadka dambe iyadoo si rasmi ah dacwadu u bilaabmi doonto 2 May ee kal dambe haddana waxa lagu sii daayay oo banaanka uu joogaa lacag dammaanada oo dhan $403 oo u dhiganta 30,000 oo lacagta Kenya. Waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. Wad keenshay sama? Ma sha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.